madaxweynaha Soomaaliland taladii suxmeed iyo idinku ka dhicin xumaan xumaan ugu jawaabay xumaan xumaan ugu jawaabay dawladda maanta joogta hal siyaasadeed iyo mid military ma hayso waxaan ku noolahay no war no peace Soomaaliland wax la ilaa cayn iyo sool iyo salaag ba jirtay Soomaaliland ba jirtay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلهي مهدل سبحانه وتعالى إلهي وكريم مهدله وحنا لين هالشعب غير سومنا يا شعب المسلمين ترى ملك كتير شو جنبه رمضان مبارك رمضان مبارك إلهي وحنا كبر سبحانه وتعالى بشي خير كده إنه نسيه وبشي شنده اللي فوري شري الباب ديدا عذاب اللي حي شري إلهي كوي شنده الله فره إلهي نجيب إلهي سبحانه وتعالى وحنا قبل إلهي وحنا قبل سبحانه وتعالى دباتوين كمسلمين تحيصت إلهي هكا صار وحن شاء الله ما أنت أن أنت كيف هديسو حالة ما أنت دلكين ومرية وحال هورا إنه صمري وحين حيسته ما أشهد أنه وقع علي شغل الآن عذركي كوفي نهض من لقيس هو بحيصدي لقيس هو بكسدي يا أولاد أوح الله وحي معنى كفر لده oo bilaa macna ah aynu ku jirno waxay naga daran aynu xalkeedii hayn xalkeedii aan hayn dawladda maanta joogta xal siyaasadeed iyo mid military ma hayso waxaanu ku noolahay no war no peace waxaan leeyahay dawladda Soomaaliland inay la timaado xalkii arrinta lagu soo afjar lahaa waxaan leeyahay shacabka Soomaalida ee dhibaatada ka dhacday laas aanood halka uga soo gurmeen lahayn dadka muslimka islaay walaalaha hubka iyo cunfiga iyo tacasabka qabiil kale yimid waxaan leeyahay aakhiradiin raashada aakhiradiin raashada dadkan waa dad wada dhashay ilaahay dhul wada siiyay marna si uu kala tagay inta soo hadhuunba isku ooyi doonta inta had soo hadhay ay ilaahay isbaday waxaan leeyahay kula tal ka codsanaya Soomaalida soo gurmatay qabiil ahaan soo gurmatay inaan Soomaaliland ka horta aan la kala jirjirin Soomaaliland wax la ilaa cayn iyo sool iyo salaag ba jirtay Soomaaliland ba jirtay Soomaaliland ba jirtay Soomaaliland walaa wada noolaanaya biidnillaahi kariim walaa wada baraaraya biidnillaahi kariim waa cadaalad baa lagu noolaanaya biidnillaahi kariim laakiin wax sidaas Soomaaliya loo kala jirjiraya Soomaaliya wax weey harar sakaaro iyaga ka moojeen iyaga ii kala goomaacdo taarta ku abshira waxaan galay dalle ilaahayna ka baxsa ilaahay ka baxsa ilaahay ummada masaakiinta ee maanta qaxday ee guryahooda ka qaxday anoo ogaa barwaaqada iyo nabadgelyada ku noolaan reer la saaro iyo wanaag iyo si u korisay magaalada maantana dadkoodii qaxoontay yihiin ilaahay aanu badinay abadeen tala xumo tala Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland taladii suxmeed iyo idinku ka dhicin xumaan xumaan ugu jawaabay xumaan xumaan ugu jawaabay waxaan leenahay xabad joojinta la sameeyo fariginintu wax ka baxayn dadka bidaha ka yimi shisheeyihii aan u dhalan laas aanood kabacdaha laga hadlo sidii ciidamada ciidanka Soomaaliland hal meel la isla gartay oo adduunkan in loo og yahay in la geyn lahaa laana ma doonino inay meeshaas noqoto meel ay soo galaan dad aan meesha u dhalan oo geyiga oo dhan khasaare geliya badda casa khasaare geliya khatar geliya geeska afrika oo dhan khatar geliya ma doonino nabadgelyo inaan lagu waaraan doonna Soomaali waa meesha qura ee Soomaaliyeed ee loo soo dalxiis tago ee nabad lagu nool yahay ee diin lagu nool yahay oo ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala ee qofka xumaanta qabta farta lagu fiiriyo joog joog la leeyahay waxaan leeyahay dadka aan dad wada dhasheyna guri kasta waa laga ooyay guri kasta waa ka dhimay oo ku dhimay hala joojiyo xumaanta canfiga hala joojiyo hala joojiyo tacasabka qabiilka waa nebi maxamed calayhi salaam wuxuu yidhi waa bakhti uraya qabiil tacasab qabiilka in la isku garto oo la isku ixtiraamo ayahay maaha in la isku dilo maaha waxaan ugu leeyahay garaad jaama garaad ismaaciil waxaan leeyahay garaad ismaaciilo garaadkii sayo Soomaaliland dhan baad heed baan ku leeyahay halkaagii ku soo noqo halkaagii ku soo noqo
قريه قبيل هنقون قريه حمان هنقون قريه تعصب وده هنقون تعقيد ين عدين هو ده هنقون بقوله وحلاه إن مصبي هنا تلالك الدنيا وتكد قالي سو فديا شغل أنت وفديا نبتقلي وسوح مانسا طورشد ولا جاق فديا أنت صح أرين باوس كادو تارا سيدي قريدي مدح عيد جني شرتي هنقون تلا على جاره واحد فرستي كرسي ليلا مدحوينه وحلا جاره تلادي مدحوينه تناسكي مدحوينه دقعنتي مدحوينه دلقاتي مدحوينه على جاره حنا يا شعب رئيس سومالا نبتكو سوما نبت نبكو عيدون إن شاء الله تعالى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.